بسم الله الرحمن الرحيم دلايادة دهسون قاحدة إياريسكا وايكور واحد من سنة إن قاحدة كدعضو مدها السبولكا يفقرد أوكليا بل سوحة عداتين إيميل والبهن شالسو عيد والبنائيها قرداميسو حتى كوة شركو ذا لسا إيرديبيا ميدكم إذا استابها قاحدة إيارقق حليه وإن فافتان كيسا يسامينتي سبلا دادو دور بلود كدب غور او دوغاشدي او دغاليستي او كوحيدي ديستي چركا عدور كنصف مركا اي قاحدو مدو ايو چركا آدمها كلار نادا إساقو او آن لدادنين تاسنا وحا اي كعاوسي إنو كباهو عالم كوردن حلقان اي نوچوغنو وحا او هيا صف مركان اي سببتي بكتيريا دا توبركلوسيس لبا مليار او روح او ديغما صدح ميرود بلشوين تادون كميلاهان سند كينا وحا او ديلا كلواد مليان روح يدا او اي سيداستهي او او سامينتها بانجيستو حدانا وحا اي بلشوين تادون كو كتيرسا قاحدا عذر ردي لغا صوت اللابي ايقون كاها وحانون كوغوها قردامدا بدان عالم كا بل سيدانين سير ردان لمسييو عذر كان باعنانتي سونا وحا اي بدايو مدهي هوري إن روحا او كود عو لديرو او دادك لغا دح غبتو صف مركاني چركا دانكا قدها ايو كهل عيا واحا او نسي اني غنق ايو كوتين او قباها او اولا ايو نقيدة چركا قاحادا واحا سبب تبكتيريا الي مغبتو اه او ليداهدو توبركلوسيس وانا هالك لغا سور ديگاي اريقا او عام بحاي اي تي بي قرنيقي ساقاليا تبناد markii la dhahdii bakteeriyadaas ee daawo ka adagna loo waayay waxa duweynuhu isku raacay in la faquuqo ruuxa uu ku dhaco irroole iyo caruurba waxa ayna u sameeyeen dhakhtarro u gaara sida aynu inaguba iminka ugu sameynay dhakhtarrada TB-da halkaasna waxa ay dadku bilo iyo sanado ku saadaalin jireen inay bogsadaan oo ka kudaan iyo inay dhintaan oo god galaan bukaanadaasna inta dhimata iyo inta dhayanta way isleekaayeen haddaba waa sidee ruuxa uu ku dhaco TB-du ama qaaxadu waxa inooga warcelinaya Dr. Jackie Grosset oo xilli uu arday ka ahaa Faransiiska ayuu bukaan sadhaysan u gudbiyay cudurka qaaxada oo qaadsiiyey waxa uuna yidhi aragtidayda xoogaa ayuu ka agdhow yahay AIDS-ka waxana aan u malaynayay inay dhamaatay oo aan dhimanayo waxa aan galay dhakhtarkii qaaxada ee waayahaas oo uu ekaa xabsi aniga oo ah 24 jir maamulihii dhaqtarkaasina waxa uu igu yiri ayahaagii mugdi ayay galeen xilligan Faransiiska joogay markii ay igu dhacday qaaxadu waxa ay sanadkiiba soo ridi jirtay 100,000 oo qof kala badna way u dhiman jireen kumana aanan murugaysnayn waayo wixii qeyrka kula qabo qosolka ku dhan balse Dr. Churchi doobirta ayaa garab gashay oo waxa laga jaray unugyadii sadhaysnaa wuuna bogsaday oo ku badhaadhay kadib waxa uu go'aansaday inuu noloshiisaba ku qaato sidii uu safmarkan dawo ugu heli lahaa waxaana uu muuqatay ifafaale ah in dawo loo helo 1943-kii oo markii ugu horreysay la soo saaray dawo nool oo la halgamaysa qaaxada aakhirkiina dawadaasi waa ta sababtay ee laga soo dheegtay dawada daacuunka cad balse qaaxadu xataa haddii aad kula halganta dawo nool bakteeriyadeedu waxa ay isu bedelaysaa qaab kale oo ay kula loolami karto dawadaas lixdamaadkiina waxa ay dhakhaatiirtii isugu luga duwadeen inay dadka la noolay cunaan maalintiiba dhowr nooc oo dawooyin kala gedisan ah lix bilood gudahoodna dawooyinkaas dadkii il ayay iskaga garteen 30-kii sano ee ku xigeyna in badan ayay dib u degtay tiradii dadka ay ku dhici jirtay qaaxadu sanadkiiba cudurkanna waxa ay saareen naxashka sida ay iyaga iyo dadyow kale oo badaniba u maleeyeen inkasta oo ay malaysteen inay u gebagabeeyeen haddana sidiisii ayuu howlgalkiisii u sii watay oo way waabiyeenuun qaaxadu uma kala saarto dadka sida ay u kala hantiilaysan yihiin ama u kala shaqo nadiifsan yihiin ama u kala aqoon badan yihiin ee ruux kasta way ku dhici kartaa heerka uu doonaba ha taagnaado ee waxase jira aragti la wada aaminsan yahay oo ah inuu saboolada iyo caydha uun la daris yahay safmarkan qaaxadu balse waa la qalad fahmay qaaxadu waxa ay u gargaarsataa fiditaankeeda iyo saameynteedaba dhaqdhaqaaqa bulshada oo iska agdhowaanshaha ayay ku baahdaa in ka badan inta uu hargabku ku baaho
تسالة هدي الروح لتي عيسف مركن وقوب لفريستو دربت غبا مركا وروحا سو قصلو اما هيسو اما قفعو اما هندسو وحافكي سكسو بحيا دبعو يرير او سريسن وهوذا كو قدامن كو باهايا كدب دادك كاك دو ايا غادان ايا هوذا ان مداهن الروحا سلو بمدادا ديو او بكتيريا دا غاحدو مددار ايا شركة حلساناتا او كلو متا اسمنا موجيسو إلا عيهشو واح تاقيرو او قرب قلا هدي ان دك دو لوغا قادن نجيري دا روحاسي وغل كيبا كنتم واقيت كاقوان وليبا تاسي واقا حدا عانكا اي قود ما انتنا وحا عالم كاكوبا هاي قاحوين اي دووين كي كدالين اني ماريان وانا مسيبا عالم كاوردان اشاكو هايسا قاحدو واعدر صف مرأة وحاونا كباها قوابها كل مسكاسي دا دوكسية دا إيا دختر دا إيا دسمياشا شغوينكا بكتيريا دا سببتانا وحا اي كباها دا قوابها اي هودو دو دخيسان تهي وحا اينا ووداين اي ساعدا بدن هودو كوچرتو روحا ديگان تاسكن نولينا وحا او قادنا اي هودا سي آنو دادين كلكا اي دونتي سرعدنا وحا اي كبارنا ايسا وحا هسن ببكي سميل ديرن او اي كنستو kulka ay oogada sambabada saldhigato habdhiskii difaaca iyo nuguyadii dhigacadi kama yeelayaan inay raaxaysato ee markiba dusha ay gibilkiga gidaamayaan oo way koobayaan si ay uga takhalusaan balse waxay bakteeriyada lafteedu u gudbaysaa marxaladeeda labaad oo ah istifaacista waxayna ku kubcaysaa gibilka hoostiisa oo ay ku xoogaysanaysaa balse maadaama uu ku dahaaran yahay gibilka awood badan ما awoodo inay dibadda uga soo baxdo oo jirka intiisa kale ku baahdo mana awoodo inay hawada soo raacdo oo dadka kale u gudubto marxaladaasna waxa la yidhaahdaa marxaladda nigaanshaha dad badan oo sareysan ayaa muddo dheer la noolaada bakteeriyada nig balse gibilkaas ku gadaamani waa mid nool oo xilliyeysan marka ay muddo jirtana way iska gamaaraysaa meeraha ugu badan ee ay saameysa qaaxadu marka la baadhayna laga baadhaa waa sambabada balse qaaxadu meel kasta oo jirka ka mid a dhidibada ayay ku aasan kartaa oo way ku xididaysan kartaa tusaale haddii habdhiska difaaca uu liito oo taag daran yahay bakteeriyadii way ka gudbaysaa oo inta ay raacdo halbowlayaasha dhiigga ayay meeshii ay doontaba degaysaa oo ku tarmaysaa si ay u sii noolaatana waxa ay ku qasban tahay in ay unug iyo laf iyo wixii ay soo gaadhaba dheefsato oo cunto mararka qaar waxa ay degtaa oo cudurka ku faafisaa lafta dhabarka taas oo ay aakhirka gelinsiiso inay miisaanka jirka hayn weydo oo cadaadiska ugu sahlan ee gaadho ku kala jabto deegaanada ugu badan adduunka ee uu ku faafo cudurkan qaaxadu waxaa ka mid a hindiya sababtuna waxa ay tahay bulshadeeda oo xaddhaaf ah iyo deegaankeeda oo cidhiidhi ah waxaa ku nool in ka badan milyaar ruux waxa ayna haysataa beed u dhigma maraykanka oo 3 meelood loo qaybiyey waana dal saf markii kaag dhowaadaaba si sahlan ugu faafo adeegyada caafimaadna ma wada gaadhayaan daryeel dhammaystiran iyo deegaan nadiifana ma wada helayaan taasina waxa ay gansiinaysaa in malaayiin saboo loohay ay cudurro kala daran la noolaadaan taasina waxa ay sababtay in 40% bulshoweynta hindiya ay qabto cudurka qaaxada goobtan waxaa sannadkiiba laga diiwaangeliyaa 2 milyan oo ruux oo ay soo riday qaaxadu ama tiibaydu sidoo kale hindiya waxaa ku nool 10% dadka adduunka oo dhan ka qaba cudurka aydhiska sida aynu dib ka arki doonnana qaaxada iyo aydhiska difaaca jirka dilaya waa ku shuraako dhimashada ruuxa dadka ciyaara ciyaarta yooga waxay ku andacoodaan in neefsiga ka gaadhgaadhsiiska ahi uu sambabada awood u yeelo balse haddii uu ruuxu sadhaysan yahay waxa uu leeyahay saamayn ka xoog badan saamayntii caadiga ahayd ee uu ku faafayey oo markasta oo uu ruuxu naqa soo tuuro waxaa soo raacaya hurimo isku guntan oo bakteeriyadii cudurka sidey ah waxa ayna ku baahaysaa deegaanta ku gadaaman dadka ka agdhowna way saamaynaysaa fallaadhaha cadceedu door muhima ayay ka qaataan difaacista iyo dilista bakteeriyada ka soo baxaysa afka ruuxa sadhaysan balse meeshan ay yoogada ku ciyaarayaan waa qol xidhan oo hawadiisu neg tahay bakteeriyada dibadda u soo baxaysana waxaa ku gidaaman gibil dhowraya oo u horseedaya inay hawada bilaa cadceedda ah ku noolaan karto
hadhowna ay ruux kale u gudbi karto oo sarayn karto. Qaaxada MDR waa nooc ka mid ah TB-da ugu saameynta badan ee dilaaga ah, waxaana ugu horreysay oo uu soo ifbaxay 1944-kii, waxaana sameeyey aadamaha. Kolka uu ruuxsadhoobo haddii aanu 6 bilood muddo ku eeg qaadin dawooyinka loogu talogalay, waxay bakteeriyadaasi diyaarsanaysaa hannaan difaac oo cusub oo aanay dawaba karayn. Waayo noole kastaba Ilaahay waxa uu ku abuuray rabitaan ah isdifaacis iyo sii noolaansho. Waa suuragal in dawooyinku ay badiba jeermiska qaaxada si degdega ugu soo gebagabeeyaan, balse jeermisyada qaar waxa ay u baahdaan waqti dheer oo lagu dabar jaro. Haddii uu ruuxu kala joojiyo dawada isaga oo aan iska tirtirin jeermisyadaas oo dhanna, waxa ay samaysanayaan jeermisyadu difaac adag oo ka hortegaya dawooyinkaas haddii marka ay hadhow soo ridaan uu dib u qaato, taas oo horseedaysa inuu isaga oo sidaa difaac adag u leh dadyow kale u sii gudbo. Ka hortegii ugu horreeyey ee loo soo saaray qaaxadu waxa uu ahaa benesaliinka, waxaana la soo saaray 1992-kii. Ilaa xilligaasna waxayse soo tirayay soo saarista tiro ka hortagyo ah oo lagula tacaalayo cudurro safmarro ah oo tiro badan, balse waayahan hannaankii uu safmarka qaaxadu u baahayey wuu isbedelay, oo dawo kasta oo nool oo ka hortag ah wuu la dagaalami karaa wuuna iska caabin karaa. Waayahan dambe howlgalka faafitaanka qaaxadu meelaha ugu badan ee uu sagaashamaadkii dhabarka ka jabiyey ee aan laga filayn waxaa ka mid ah caasimadda ganacsiga iyo dhaqaalaha Maraykanka ee New York, oo ah deegaanada caalamka ugu caafimaadka sarreeya, tayadiisa caafimaadna la hubiyey ee laga fiirsaday. Markii dib loo baadhayna waxaa la ogaaday inay dowladda federaalku daneyn weyday oo aanay u arag inuu halis sii ridan leeyahay, miisaaniyaddiisina ay dano kale u adeegsatay. Waxaana intaas dheereed in dadka New York ee uu soo ritay ay 20% jeermiskoodu dawadii kari weyday oo la tacaali kari weyday. Waxaa se la yaab noqotay in jeermiska dawada iska caabiya uu ku baahay dadkii dhakhtarka ku wada sugnaa, taasna ay sababeen dhakhaatiirtu oo ay qol kasta dad badan oo sadhaysan isugu geeyeen, kadibna kii jeermiska daranahayay uu intii kale ku sii faafiyey. Markaas ayay haddana ogaadeen in qaaxadan ay daweynteedu adag tahay. Dhibta ka sii weyn ee ka hortimina waa bukaankii oo la garan waayey oo dawadii u googooyey sideediina u qaadan waayey, taasina waxa ay bahdii caafimaadka gelin siisay inay dadkii dawooyinkii sida abaydinka ugu habaan. Markii la arkay inay taro fara ka baxdayna, waxaa qacdiba ku baraarugay Shiinaha oo deegaanadiisii miyiga ahaa ka horta ka sameeyey, balse badiba ummadaha caalamku ma ay lahayn awood dhaqaale iyo dhisme aasaasi ah oo ay kaga hortagaan qaaxadan. Dhulalkii uu gacanta ku hayay Soofiyeedkuna dhanka caafimaadka eber ayay ka ahaayeen. Markii uu Soofiyeedkii dhacayna waxa ay noqotay halis u handadaysa Yurub iyo Eeshiyaba, aakhirkana caalamka oo dhan hagardaamaynaysa. Inkasta oo uu Soofiyeedku ahaa dowlad kale talisa oo aad u qalafsan, haddana waxa uu lahaa hannaan caafimaad oo aad looga baaran degay, balse markii uu 1919-kii kala daatay midowgii Soofiyeedku, dhakhaatiir badan ayaa galbeedka uga firdhatay, maalgelinta isbitaaladuna way joogsantay, jeelashii ruushkuna waxa ay noqdeen goobta ugu mudan ee uu ku baaho cudurkaasi. Waa bilaa nadaafad iyo daryeel waxa ayna hoy u tahay qaaxada dawooyinka la tacaasha. 10 maxbuus ee khan ku wada jirana midkood ayaa sadhaysan oo sida qaaxada difaaca adag leh. Xilliga uu soo dhaco qabowga daran ee uu ruushku caanka ku yahay ee maagangooyaha ahi, xabsiyada khankiiba waxaa la isugu geynayaa 30-40 ruux, way wada neefsanayaan oo wada qufacayaan oo waa wada sigaaryacab, naqaskuna wuu isku xidhayaa oo waa hawoneg. Taasina waxa ay sababaysaa in muddo kadib ay u soo wada dhacaan qaaxadaas daran ee dawooyinka la tacaasha. waxaa sannadkiiba xabsiyada ruushka laga sii daayaa 300,000 oo maxbuus, dhammaantoodna waxa ay u bandhigan yihiin qaaxadaas difaaca adag. Taasina waa masiibo caalamka isha ku haysa oo kolleyba dadka sadhaysan qaarkood way ka baxayaan ruushka iyaga oo raadcaynaya nololta ay ku nool yihiin dhaanta, waxaana ay caalamka ku baahinayaan muujad qaaxo ah oo dhan walba ku faafta. Taasina waxa ay sababaysaa sadhoobid cusub oo caalamka saamaysa. Inkasta oo aanay ruushku dhaadanaan sii ridan siinin, haddana faafitaankiisu waa dab dhagax lagu dhuftay oo aad ayuu u faafaa. Aadamuhu
way awoodayeen inay soo gebagabeeyaan qaaxadan basharkii wiiqday ee laysay, balse iyaga ayaaba sii xoojiya oo faafiya, oo waxa ay gaadhsiiyeen heer uu la midoobo cudurka isaguna ba'an ee aydhiska ee ay sababto laciifitaanka habdhiska difaaca oo badanaa uu ruuxu isu horseedo. Xidhiirkaas koraya ee dilaaga guunka ah ee qaaxada iyo dilaaga dhowaandhaladka ee aydhisku waxa ay u handadayaan malaayiin ruux. Duubka isku guntan ee dilaayada midoobay ahna waxaa ka mid ah deegaanada halista ugu jira magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Los Angeles waxaa degan ku dhawaad 10 milyan oo ruux, waxaana dheer 1 milyan oo ruux oo tahriibayaal aan sharci lahayn iyo dad derbi jiifa ah. 118 dadkaas ka mid ahina waxa ay ku nool yihiin saboolnimo halkii u hooseysay, balse dhanka hantiilayaasha waa magaalada ugu tirada badan. Faafitaanka qaaxada dawada la tacaashana, dadkani dabaqad kasta oo ay yihiinba way u bandhigan yihiin, balse waxaa u halis badan dadka caydha ah iyo weliba gaar ahaan dadka qaba aydhiska ee difaacoodu taagta daran yahay. Qaaxadu waxa ay noqotay dilaaga koowaad ee dadka qaba aydhiska. Dadka jeermisyada qaba ee Los Angeles ku noolna waxaa lagu qiyaasaa 16,000 oo ruux. Waxa ayna sidoo kale aada ugu baahdaa tiyaatarada Hollywoodka ee bulshada magaaladu ku kulanto. Waxaana intaas dheer, inta sadhaysan ee aan aaminsanayn in jeermiskii uu jirkooda ku baahayo, waxa ayna u faaftaa qaaxadan dawooyinka la tacaasha si deggan oo iniq-iniq ah. Waxa ayna si xasiloon ugu dhex baahdaa dhammaan shaqaalaha qollaalka mugdiga ah ee Hollywoodka, shaqaalahaasna urugyada jirkoodu waxa ay la falgaleen bakteeriyada qaaxada neg, muddo dheerna way isku lamaanayeen. Bakteeriyadaasina si tallaabo tallaabo ah ayay jirkooda ugu horumaraysaa. Habdhiska difaacu waa dhufayska ugu xooggan ee jirkeennu leeyahay. Waxa uu fayraska aydhisku ku qasmaa unugyada jirka, waxa uuna degaa bu'da unugga, kadib waxa uu sareeyaa aashitada unugga ee ribonucleic acid. Aashitadaasina waa ta ay ka samaysanto DNA-da ama hidde-sidaha ruuxu, halkaas ayuuna faafitaankiisa ka sii wataa, waana sababta ay u adkaatay daaweyntiisu. Unugyadii jirkuna waxa ay qabanayaan hal shaqo oo ah in ay horumariyaan HIV-ga oo ay iyagu xamaalin u noqdaan. Kadib marka uu unugyada dhiigga cad ku wada qasmo ee ku tarmo, wuu burburinayaa oo inta uu ka dhex baxo ayuu unugyada kale ee jirka u tallaabayaa. Burburintaas badan ee unugyada dhiigga cadina waxa ay horseedaysaa habdhiska difaaca oo hoos u dhaca. Deegaanada ugu badan ee ay aafeeyeen cuduradani waa Auckland iyo Zimbabwe, oo faqriga iyo waxla'aantu ay qaaxada iyo aydhiskaba ku kobciyeen. Zimbabwe waa dalka ugu badan adduunka ee uu aydhisku ku faafo, waxaa la nool 20% bulshadiisa ka mid a, deegaanada qaarna waxba ay gaadhayaan ku dhawaad 80% ruux. Dalkan Zimbabwe ee macdanaha kala gedisan ku hodanka ah, dadkiisa 40 ruuxba 3 waxa ay la ildaran yihiin faqri ba'an, waana ummadaha ugu cimriga gaaban oo cudurrada ayaa curdindhariya. Dhowaanna waxaa fari ku godan tahay in la arko ruux Zimbabwe u dhashay oo 40 jir gaadhay. Aydhiska ku dhex baahay ee difaaca jirkooda laayeyna waxa uu u gogol haadhay qaaxada dawooyinka la tacaasha oo iyaduna dugaashatay. Kolka ay bakteeriyadu sambabada gasho way ku baahaysaa ilaa ay noqoto malaayiin oo ay oogada sambabada qabsato, kadibna waxa uu qofku dareemayaa in neefsigu ku adkaaday. Qaaxada dawooyinka iska caabida way halis badan tahay, iska daaweynteeduna waxa ay qaadataa 2 sannadood oo dawooyin kiimikal ah oo firfircoon si joogto ah loo qaadanayo. Inay dawooyinkaasi ka takhallusayaanna lama hubo, waxaana ku bogsada dawooyinka 50% keliya. Muddo qarni ah ayay aqoonyahanadu baadhayeen dawooyinka hortaga qaaxada, balse ilaa hadda waxaa la hayaa hal mid oo ah BCG oo la sameeyey 1920-kii, taasna dalalka adduunku badiba iskuma hawlaan, waayo waxa yar falgalkeeda oo dadka qaata 5% ayay waxtartaa. Waxa ay magaalada Los Angeles ku dilaan safmaradani maalintiiba 146 ruux, badibana meydadkaas baadhitaanna laguma sameeyo
sababta oo ah waxa ay u badan yihiin saboolo, oo ruux saboolo oo dhintay cidna dhimashadiisa looma tuhmayo. Waxa kale oo iyaduna jirta qaaxada maskaxda, ma gudubto oo lama kala qaado, balse sida loo ogaado way adag tahay, saameynteeduna way daran tahay. Waxa ay sababtaa inay qaybo maskaxda ka mida engejiso oo qallajiso. Iska daawaynteeduna waxa ay qaadataa 2 sano oo dawooyin joogto ah la qaadanayo. Caalamkan dhanka wanaagsan laynaga tusayo xaqiiqadiisu waa taas: Maraykanka quwadda adduunka sheegta dadkiisa 1 magaalo ayaa maalintii 146 ruux aydis iyo qaaxo ugu dhintaan, wayna sii baahayaan cudurradaasi inta ama dawooyin ku habboon loo helayo ama muddo lagaga dawoobo oo gaaban la gaadhayo. Welina waxaa lagu tiirsan yahay oo qaaxada lagula tacaalaa dawooyinkii 6 maadkii lasoo saaray, wax cusubna horumarkii aadamuhu uu ka gaadhi waayey la tacaalidda qaaxada. Dadka aqoonyahanada ee ku xeel dheer arrimaha qaaxadu waxa ay ka dayrinayaan inuu safmarkani caalamka ku sii baaho oo ku sii xididaysto, balse bulshooyinka caalamku way moogan yihiin qodobkaas. Qodobka qura ee maanta lagula halgami karo, lagulana tacaali karo TB-da iyo AIDS-kuna, waa in ruuxa lagu ogaado goob gaara la geeyo oo laga qabto bulshada inteeda kale intii uu sareyn lahaa, halkaasna lagu daryeelo inta uu dhan uun u dhacayo ee ama ifka ku sii nigaanayo ama aakhiro u gudbayo. Daawade, Soomaalida iyo qaaxada ama AIDS-ku sidee ayay isku yihiin? Dhanka qaaxada, dadkeennu waxaad moodaa inaanay uba dhacsanayn inay adduunka ka jiraan cudurro sidan oo kale ahi, wax walbana way dhayalsadaan oo sahashadaan. Mas-uuliyaddii bulsheedna way inaga maqan tahay. Goobaha ugu badan ee uu ku baahana waxaa ugu mudan maqaaxiyaha ama meelaha laga shaaheeyo, waayo ruuxii sadhaysnaanay is-sheegi maayo ee dadkii ayuu soo dhex barraaqsanayaa, weelka uu ku cabay kii dhaqayayna ma nadiifinayo, ee biyo iyagiiba iskageysan ayuu ku yara camcaminayaa, oo qof bid qaba ayuu shaaha ugu shubayaa, sidaas ayuu qacdiba ruuxaas kalena ku saroobayaa. Waxaa intaas dheer, sigaarka oo ay dadkeennu si ka xag jirta sida ummadaha kale u cabbaan oo aad moodayso in lagu yidhi jannada ayaa laga soo guray isku daldala. Dhanka AIDS-kana, waxa ugu badan ee faafiya waa sinada. Maantana bulshadii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay la falgaleen nidaamkii cusbaa ee caalamka, sinadii iyo galmadiina si aan xal lahayn ayay ugu soo baahayaan oo ugu soo badanayaan deegaankeenna. Keligeenna maaha ee caalamka oo dhan ayaynu kala simannahay. Ilaahayna ruuxa sino u bareera waxa uu ku ciqaabayaa cudurradaas iyo kuwo la mida. Cidda ugu badan ee AIDS-ka la noolina waa dhallinyaradeennii inoo soo kacisay ee aayaha iyo ubaxa dalka ahayd. Waxayna maanta dhallinyarada Soomaaliyeed u baahan tahay in waalidiintoodu ay garaaskooda ku xardhaan oo ku qoraan diintooda iyo dhaqankooda iyo wax noloshooda u suuban iyo waayo aragnimada ay soo mareen, halka ay canaan iyo hagardaamo iyo dilis iyo maagis iyo waxaan u qalmin kale hortegayaan. Waxaa ku nool adduunka dad u tababaran sida ay dhallinyaradeenna iyo ubaxa inoo soo kacaya if iyo akhribo u seejin lahaayeen. Daawade, Ilaahay wixii inoo daran baha inaga qabto, balse feejignaanta iyo fiiro badnidu nolosha waa u muhiim, waana u sees iyo saldhig. Ilaahayna ha inaga badbaadiyo cudurradaas safmarka ah ee aynaan ka soo kabanayn saameyntooda.